شير قرية بالله عليكم قرنكي نوهي اللي شير قرية مؤامرة وجبوتي كالصومالية يا إسماعيل عمر قيلي لباتنا كواه قرن مدى الصوماليات يا الدولة مدى الصوماليات إلا يا هدا كسعة مقالة جبوتي والربعين اللو ذاك حقيان كهلي سيدو كله رئيس الوزراء جمهورية فدرالك الصومالية محمد حسين روبلي وعدادس حوق للغو هيو عدادس حوق له أو بيليسن لغو هيو عدادس قبيليسن لغو هيو أيان اللو ذاك دونا شير قرية نبي قاين عمر قال لي وانا اوغين لكن ما انت اوغانيسان دغراها او ما انت امد الصوماليه ودغيو شرقريه بالله عليكم حقتان ماشان كلا سو بخنا دوغان لهيدن ما انت انت من كداوتين waxaan rabaa inaan ku bilaabo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kadib markii dawladda federaalka iyo baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay bal dib u dhigeen ayagoo xeerinaya marxaladaha ama duruufaha dalkan uu ku nool yahay dalka Soomaaliya dib doorashadii xeerkii jahaynta doorashada ee 2021 dib loogu dhigay dibna loogu laabtay doorashadii dadbanayd ra'iisul wasaaraha waxa fooda soo saaraya cadaadisyo kaga imaanayo nimanka ku beesha ah ee musharaxiinta sheegta ee ku qabiilka sidoo kale waxay soo adeegsanayeen dawlado qaab ayagana qabiil mataqaana ugu awrkacsanaya ama ugu mataqaana ugu beerjilacsanaya oo Ismaaciil Cumar Geelle kamid yahay waxay soo socotay ra'iisul wasaaraha ilaa iyo maalintii la doortay oo hotel dikaale habeenkii lagu kala kacay ogeydana xitaa cadaadiska waa socday inta waa diiday uu ka dhaga adeegay wuxuu ka yahay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddan ahay nimayahow anigu cadaalad baan rabaa musharax maahi waa idin dhaxeeya wixii xaq u leeyihiin baad helaysaan suga ayaguna waxay lahaayeen wariyaan in hawiya tahay noqo nuur caddo kale hawiya tahay nuur caddo kale noqo war dalkan dawladnimada hawiya ma lahan war dawladnimada qabiil gooni ah ma lahan war dawladnimada Soomaali baa leh war waxaan ceeb bay nagu noqonaysaa taariikhdeena ka joogu ku ay way diideen kadib markii xilka doorashada lagu wareejiyay amnigeeda iyo doorashada lagu wareejiyay ra'iisul wasaaraha cadaadisya soo foosaaray maralbo odayaal baa loo soo diray ku beel ah oo asaga ehel ay yihiin musharaxiinta la kulmayeen marka musharaxiinta sheegta ee isku qabiilka ah waa la cadaadinayay markii u dambeysay waxa lagu yiri in adeerow hadad taliyaasha ciidanka xilka ka qaad saan uga qaadaa taliyaasha ciidanka waa 4.5 xajaar waa kursiga daarood buu ku fadhiyaa odawaana kursiga hawiyo ku fadhiyaa faad yaasiinna kursiga beeshanaad buu ku fadhiyaa kan raxweynna beeshan raxweyn buu ku fadhiyaa ma adinka dadka iska leh maxaan dhihi karaa anigu taa markay ku guuldareystaan haddana waxay yiraahdeen nimayahow waa loo yeeray xalayto iyo habeen horeba wuxuu tagay guriga Xasan Sheekh Maxamuud waa loo yeeray kaalay baa lagu yiri Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uma labayn runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud horta wuxuu yiri doorashada waa la aadaya oo laga laaban maayo meel aan ku gabanna malahan cadaadis caalami ah ayaa ina haysto meel aan ku gabanna caawa ma hayno koow arina odow mid baan ka rabnaa haddaad adigu maanta rin hawiye ah tahay mid baan ka rabnaa inteenaan sharaxan waxaan ku shaabadaysanahay Bob hanti runtan ku sheegaya waxba kaama qaranayo ku yiri Xasan Maxamuud wax aan ka qaranay rag gardi wax ka qariyo waxba kaama qaranayo inteenaan maanta hadii nin maanta inaga mida uu soo istaago boogaha leh nabraha leh ninkani uu offside-ka uga booday nin la dooranayo Soomaali dooranaysa mare waxaan ku suntanahay Bob hantiyeed waxaan ku suntanahay iibin dad Soomaaliyeed waxaan ku suntanahay iibin dul Soomaaliyeed waxaan ku suntanahay jaajusnimo dawladda Soomaaliyeed waxaan ku suntanahay qabiil wax laga doonayna waa Soomaali annagu baashan cayrin halkaas ina la gaartay baashan cayrinay waxa ina la gaartay in tolaaye ya reer hebela aan iraano halkaas raxweynana dooran mayso beelaha shanaadana dooran mayaan dirnana dooran mayso maxay yahay daaroodna dooran maayo waxaan haysanoon heli karnaa waxa weeye inta uu Axmed Madoobe noo afduubayo 8 Axmed Madoobe ku beeshiisa daan 6 labada koonfur galbeed shaqo kuma lahane
lixda kale ee jubbal magaalada Kismaayo ka soo baxayo iyo inta dani uu noo soo boobo dhulbahantaha iyo warsangeliga naga soo boobo waxaan ahayn oo aan haynaa ma jirto boogaan leenahay xasan sheekh maxamed alkiisi waa cad yahay boogaan leenahay waxaan ku eedaysanahay bado waxaan ku eedaysanahay gabdho waxaan ku eedaysanahay dhulka danta guud waxaan ku eedaysanahay qabyaalad murtaxan oo banaanka taalaan ku eedaysanahay tii u dambeysay aan qoryaha qaadano hebelow ka soo bax adiga marka waxaa la rabaa maanta sidii barigii u badbaadiyay hawiye nuur caddo u badbaadiyay maanta inaa u badbaadisid warkaas si fiican u dhegeysta shargaray waa xasaasi sida uu nuur cadde hawiye u badbaadiyay waa inaa u badbaadisaa waa inaad musharax noqotaa wax kaloo hadda aan ku qaban karno oo aan ninkaa kaga hortegi karna ma lahan adaa maanta ceeb yar qayraa dad u dambeeyey qayrana bulaacadii buu nala soo galay ilaa uu marka dambe hotel wahliya isbaara dhigto oo 2 neefoo geela u keeno qof maanta noofiyow ee annaga maanta noofiyow qof Soomaaliyeed oo meel qaba caawa wax ugu ridaya ma jirto adiga hawiye badbaadi odayaashii waa ku yimaadeen cadaadis baa lagu saaray isa sharax si awoodda dawladda aan u qaybino si aan faragelin ugu yeelatid koonfur galbeed si aad xildhibaanada galmudug faragelin ugu yeelato sida aad kuwa hirshabeelle faragelin ugu yeelato sida aad kuwa muqdisho faragelin ugu yeelato sida kuwa beelaha dir waqooyi aad faragelin ugu yeelato wax uga soo heshid waa inaad is sharaxdaa adoo u heelinaya hawiye tolaanahay tol baanahay maanta mid annaga ahoo maanta wax ka soo qaadayo malahan hadalkiina waxaa dhameeyay ninka la yiraahdo Sambalosh yiri ciyaarta haday bilaabato farmaajo 5 euro ku badanaya hadal malahan waayo nin weyn waa yaqaan wadka dili lahaa wuu garanayaa wax meeshan yaalo wuu garanayaa nimankan musharaxiinta ay Soomaali halkay kala joogan wuu garanayaa nimankan inay durbaan qabiil tumeen oo ay dhiiqaynta dhex galan dhiiqadii ay dhex fadhiyaan qof Soomaali oo miirkiisa qabo hogaamiye kooxeed qabali ah oo isbaara dhigtay oo awalna eeda fara badan oo dalkan uu ka gala loo haystay cid dooran mayso Sambalosh marka waraysigiisa lacag baa lagu bixiyay raadiyo muxuu ahaa magaciisa mustaqbal lacag baa la siiyay wiilka iskale waxa lagu yiri ka saar lacagtaana qaado taageerayaashu nagu dirayay bal adigu xasan nimankan maxay Soomaali baa tahay maxaad u ka aaminsan tahay xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif iyo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo xasan cali qayre maxaad ka aaminsan tahay muwaadin anigu haddaan iska hadlo waxaan ka aaminsanahay dambiilayaal dalkan dambi ka galay talada dalkan loo dhiibay jaajuusiin noqday hantida dalkan boobay dadkii iyo dunyada dalkan cunay dhul iyo maal iyo naf waxaan lahayn cunay dabadeedna qabiil ma taqaana gurbaan qabiil garaacday waa madaxweynihii ugu horeeyay ee asagoo madaxweynihii jamhuuriyadda ah beelnimo ku faanay oo shafka ku garaacday oo jamhad ciidan inta hubaystay dagaal ku soo galay dawladdii weeraray oo xilka ku wareejiyay dadku caqliga malo wiilka raxweyne xildhibaanka caqliga malo wiilka direed caqliga malo wiilka digli marif caqliga malo ninna qabiil reer qabiil niman qabiil ah oo doonay inay qabiilkaaga baabiyaan oo ay cunaan oo ay dalka cunaan cid dooranaysa male nin Soomaali u dhaxeeyo Soomaali har u jiidi karo Soomaali wanaageeda ka shaqayn kara la rabaa xasan marka sheekh maxamuud runtu u sheegay nimanka kale Nairobi aadan qayre iyo cabdiraxmaan cabdishakuur war waa ka diiday xasan sheekh maxamuud wuxuu yiri si baatik yaaraan kula hadlaya warniyo annaga inteenaan ma nahay Soomaali calaamada noo saaran dambiye horena waa qabna boogo horena waa lahayn waa ka sii darno dagaalan ku soo qaadno isbaaraan ma hadhiganay wax inoo haray ma leh cidda badbaadi maanta wuxuu ka yeeri doono asagay u taala ra'iisul wasaaraha taladan siinayna waxay tahay qayro ummadda Soomaaliyeed wadato hooyooyinka Soomaaliyeed ku seexdaan lagu soo toos la jecel yahay madaxweynihii si aaminay Kismaayidu tagaa eel ka soo helay maantana halka uu taagan yahay waad arkaysaa isbaaradiisii ciidi carrad Turki uu dhigay Barmuudo iyo hotel wehliya iyo sayidka gaashiisa uu dhigaad qaadaysay wax dambe oo dalkan taariikh oo ugu harta ninka ma jirto wax dambe
oo taariikhaho dalkan ugu hartay ma jirto waa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddan la talaan siinayna war Soomaali baad ra'iisul wasaare u tahay wa alaykum asalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh war Soomaali baad ra'iisul wasaare u tahay war hawiye ra'iisul wasaare uma tiid war Soomaali baad u dhaaratay haddaad Soomaali u qidmaysane oo si cadaalad ah oo Ilaahay kitaabkaada u marta ugu qidmaysane aakhiri adduun waad liibanaysaa haddaad khiyaanto sharaf daradii khayra ku dhacday mid kaga xun baa kugu dhacayso dalkuna ku dhutin ma hangaraarac laguma dhutinayo qof daalim ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriyay amaanadii loo dhiibana khiyaamay cid maanta u duloobayso iyo cid u dhutinaysa ma jirto shargaraya barnaamijka ra'iisul wasaare xajka Ilaahay baad aad guriga Ilaahay waxa Jabuuti lagu aado waa garanaynaa waxa amar laga hayo waa garanaynaa cadaadiska lagu hayo waa garanaynaa arkaynaa ma u dabacday mise nin Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyay iyo kitaabkii ummadda Soomaaliyeed u maray ee xajkii u aaday ka dhabaynaya noqotay haddaad noqoto waad guulaysanaysaa dunya aakhirada haddaad qabiyaalad iyo qurun iyo dhaqan xumo iyo wixii kuwa hore ka horeeya ku go'een ay ku jabeen aad la timaadane wax ku yaala ma jiraan meeshii kuwa hore mareen baad maraysaa khayr prime minister buu ahaa xaguu ku dambeeyay caratuur u dhigtay isbaaro dhigtay xasan sheekh maxamuud madaxweyne hore ahaa maxaa ku dambeeyay isbaaro dhigtay cabdiraxmaan cabdishakuur muxuu ku dambeeyay badii asoo gato haddana isbaara dhigay oo dad Soomaaliyeed laayay ilaahay iyo addoonkiisaba sharaf iyo karaamo kuma lahan weligoodna ku heli maayaan marka runta kuu sheego intaasaan adiga ku leeyahay marka Ismaaciil Cumar Geelaa marka nibiriga dadka reer Jabuuti dhuunta qabtay dilaalka ah ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo makriga habeen iyo maalin la dul taagan aad baan u caraysanahay dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelaan la runta sheeg yaan la hadlayaa Ismaaciil Cumar Geele ee makriga ummadda Soomaaliyeed ku ah ee dhibaatada ku ah ee durbaanka beenta atumayo ee hadda roobla u yeertay awoodda ku siisay maamul goboleedyo dal ka tirsan inaad casuunto waa lagu weydiinayaa su'aashaas inuusan Soomaaliya rajo ka lahayn inuusan Soomaaliya wanaaggeedii rabin inuusan Soomaali sharafkeedii rabin nibirigaas ummadda reer Jabuutina dhibaateeyay geeska Afrikana dhibaatada ku ah ee Tigreega jaajuuska u ahaa maanta wuxuu marayaa heer uu maamul gobol Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo dadka Soomaaliyeed ku xasuuqay iyo dani oo aad taqaaneen ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u geystay iyo Muuse Biixi iyo rag noocaas oo maanta casuuntay oo u yeertay amarka oo ku casuuntay xagee ka yimid maanta haddii gudoomiyaha balbala iyo Cali Sabiix iyo Diqil oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xamar ku casuumo ad ilaa dunidaad u dacwoon lahayd waa dacwoon lahayd dambi wayaad dhihi lahayd yaad amar ka qabtaa oo aad ku casuuntay maamulada dowladda federaalka ka tirsan dalbi ka tirsan yihiin haddaad Soomaaliya arxan u wadid haddaad Soomaaliya wanaag u wadid haddaad Soomaaliya horumarkeeda wadid caawa marka sharciyada noocaas dawladdan u deynayna iyada kala xisaabtamayso in Cumar Geela sababta uu Madoobe oo ummadda Soomaaliyeed baabi'iyay oo u casuuntay asaan weydiinayna laakiin halka waxa ka soo socdo makri halka waxa ka soo socdo khiyaamo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya lagu khiyaamayo waxa loogu yeertayna waxay tahay ra'iisul wasaaraha oo loo kacaystay markii xasan ay wax ka dhaadhicin waayeen oo odayaasha wax ka dhaadhicin waayeen in halka lala tago oo xitaa sun draagis la siiyo oo wax laga saxiixdo oo dalka asaga oo cabaysan dib dalka ugu soo laabtaal raba oo dawladnimada Soomaaliyeed u burburiyo Ismaaciil Cumar Geelow ninkii waxaan ku niri waa qaban way waa naga diidan yahay balna qabo ii soo qaado ii soo kaxeeyo ii keena waan culays baan wada saaraynaa waxaan leenahay irir baanahay oday irir baan abti macaan soo dhaw oday irir baanahay adigu nin hawiyaatay irir baanahay ilaa iyo 9 burburkii dawladda ay dhacaysay
jamhadii UNC iyo SNM baan hubka siin jiray dhaqaalaha siin jiray daarood baan kursiga ka ilaalin jiray wiilyo wadna daaroodkan inta la dagaalamayad kursiga ku haysa hadalka Ismaaciil Cumar Geelo dhahayo wiilka wax kala ma hadalka uu Ismaaciil leeyahay wiilku uu ra'iisul wasaaraha kula hadlaya waxay tahay daarood baan kursiga kala dagaalamayay 4.5 baan geeyay waan bahdilay jamhadihii Soomaaliya la dagaalamayaan hubaynayay mingisto xeela Maryam baan la shaqaynayay Soomaaliya dhibaatada ka shaqaynayay kursi nin daarood inuu soo fariistaan diidana Cabdiqaasim baan soo saaray Cabdullaahi Yuusuf baan la dagaalamay Shariif baan soo saaray maantana farmaajo wiilkan doonaya inuu ku hayo ma dhacayso iriraysim baan irir asaga halkay kala joogaana waa la garanaya irir wuxuu u taranay waa la garanaya iriraysim wax la yiraahdo ayuu halka caloosha soo halka inta la egtahay la fadhiya ummadii reer Jabuutina way baabaaday dadkii reer Jabuuti ee aqliga u saaxiibka ahaa ee in yar damiirku la qaarna xabsiyada ku jiraan qaarna way fakadeen oo dalka waa ka baxeen Ismaaciil Cumar Geelle marka wiilka luuq buu la galayaa Xasan iyo Dani iyo groupkii uu ku hareereen doonaa wuxuu dhigi doonaa aniga waan bareeraya runtaan idin sheegay anigu inuu nin daarood madaxweyne dalkan ka noqdo ma doonayo ra'iisul wasaare way daarood ra'iisul wasaare ayuu dalkan daarood ka noqonaya ka geeya kama geeya madaxweyne nin ilira waa inuu noqdo madaxweyne waa Ismaaciil Cumar Geelle waxa aqligiisa iyo garashadiisa ku jiro haddii doqon marka cid ka qabsatana aadan haysan dadka Soomaaliyeed ee meesha degan ay dad bahdilan ee baaba'san ay yihiin ee duruufo kala duwan la daala dhacayo intii xooga aqliga lahaydna ay ka carartay inta kalena qaarmidu dilay iyo mid xabsiga ku jira ay noqdeen maxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed marka in ummadaasi loo gurmado oo sida aan waagii Faransiiska loola dagaalamay ee ay dhalinyaro Soomaaliyeed ama mutadawiciina u gashay Jabuuti in loo galo oo ninka looga dulqaado culayskiisa waa waajib in saaran way dhamaanteen shirka Jabuuti cali masaarka waxa cali masaar ma ahane waa mu'aamarad qaranka Soomaaliyeed lagu burburinayo Ismaaciil shaqadii uu diray dadkii uu hawsha u diray dadkii uu yiri dalka burburiya kuwa yiri xamar guba shaqadii way qaban waayeen way ku fashilmeen Ismaaciil marka shirkii ugu dambeeyay ataaga ee Soomaali ataagarayn lahaa uu wada marka shirkii ugu dambeeyay oo Soomaali ku ataagaraynay ayuu wada meeshay la gaartaba laakiin waxba nooma reeban waxa uu noo reebta ma jiraan saakayto ninka halka uu taagan yahay aad arkaysaan shirka waxa lagu casuumay Madoobe waxa lagu casuumay ninka la yiraahdo maxay ahayto Dani waxa lagu casuumay Musabixi waxa lagu casuumay muxuu ahayto Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabsugur Xasan Cali Khayr inkastoo ayagu ay Nairobi ku xayireen diyaaradda ka xayiran tahay dhammaan dadkaas oo dhan baa lagu casuumay meeshaana la wada keenay waxaan leeyahay marka Ismaaciil Cumar Geelle waan isaynaa bal Dr. Gas ban wacaya wax yar suga bal asaga arintaas isha ku hayay laakiin cadawga iyo mu'aamaradaas Jabuuti inooga soo socoto shacbiga Soomaaliyeedow aan isha ku hayno arrintu arrin fudud ma aha alam tara way soo dhaaftay xilli maanta ay ka xun tahay ma jirto maanta maalin ay mu'aamaradaas haddaanan ka hortagin oo sidaan dhagarihii imaaraadka kuwa Ismaaciil uu soo sameeyay aan uga hortagnay aanan uga hortagin kuwa Ismaaciil dhagarihii xamar uu soo sameeyay hubkii iyo rasaastii iyo dhaqaalihii xamar in la burburiyo uu ku soo sameeyay haddaan saan uga hortagna aanan uga hortagin oo aan tanna ka hortagin oo aan ummadda Soomaaliyeed dalkeenna aanan difaacan waxa weeye gumaysi baan ugu jiraynaa shakhsiyadda liidato ee qoyskiisii iyo gurigiisiba ka adkaan waayay ee Afrikaanka madow iyo fasqiga iyo qurunka ku dhex jiro ee diinlaawaha ah ee islaamka ahayn ee aan nasabiyada lahayn ee aan sharafka lahayn ee aan karaamada lahayn ee
nin muslima sheeganayo gabdhihiisana addoon madow ah gaala ah u guuriyey dhaqaalihii jabuutine shacbiga jabuuti oo baaba'ayo shacbiga jabuuti oo baaba'ayo ay maanta Ivory Coast ku socdaan Laurent Gbagbo ay ku socdaan maanta shacbiga jabuutina xaafadaha isku raranka balbala cali sabiix diqil carta meesha liyaad maxay ahayd to kaartasiyeed dhammaan beerka dhulka lagu wada hayaa shakhsiyadda marka saa u liidato dadkeedii iyo dalkeediiba baabi'isay ayaa mu'aamarad wado oo ummadda inta u dambaysay oo hartay oo ah in markaan ay ku tijaabiso waxay doonaysaa markani in ma seexdo Ismaaciil qaad iyo qamri iyo wax alla wuxuu cuni karo cun farmaajo madaxtooyada joogo ilaa hadda waa samir laay war xasano wixii aan ku dirnay shaqadii ma qabateen hub diri jalaqsi rasaas ka soo dir baabaaya ka soo dir xamar soo galeen gudaha u soo galeen wax walba waa sameyn waay dhaqaale waa bixiye tolo ay hebel waa yiri cid waa dad waa kici waxa soo dhan way shaqeyn waay ninkii wali filadu fadhiya Ismaaciil magama marka waad maqlayseen warkii uu soo saaro lahaa heshiiskii wada hadalkii Soomaaliland iyo Soomaaliya ka baxday Soomaaliya ka baxday inuu lahaa yaa u dirsaday bal yaa u dirsaday Ismaaciil kan wuxuu ogaanta nagu dhigay miyuusan ahayn ee shahaada suurka Kenyaanka u noqday ninkani Soomaali ma ahane isku aan la dagaalano sida aan ula dagaalamayno cadawga ummadda Soomaaliyeed wareer Jabuutiyow haday waxaan ku hareen umalayn maaya inay ku hareen Tuunistaad aragteen ee maanta xorta wiil yar oo isgubay ayaa dictatorkii iska dulqaaday alaysa minkum rajulan rashidan war miyuusan ku jirin wiil geesi oo Jabuuti taalo looga dhiso war miyuusan ku jirin shacbigan baaba'aya gaajada daqsiga baabi'iyay ee cudurka baabi'iyay tagfida baabi'isay miyaan ku jirin dad kicin karo dad maanta ka dulqaadi kara culeyskan oo bilaabi karo war maxaa loo oran jiray ciisuhu waa geesiyaal ciisuhu gol xafta watamey war ilaahay baan idinku dhaariyay lacagtiina diyaaradaha Laurent Gbagbo iyo Ivory Coast bay aadan fasqi iyo mukri iyo xaaraan bay lacagti Jabuuti aad beerka dhulka ku haysaan lagu bixiyaa haddana wuxuu kii ku sii darsaday odayga abarti maxaad ka ogeyd in dhalaan dad cunimay ku darsatay asagoo shacbiga Jabuuti si baabi'inayo Soomaalina ay u qarsoon tahay ayuu maantana jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee walaalihiinaha inuu baabi'iyo doonaya wareer Jabuutiyow mujrimkan daalimka ah calooshow shaqaystaha iska dulqaada reer Jabuutiyow miyaan ku jirin dad dhalinyaro soo baxo kacdoon sameeyo war ilaahay baan idinku dhaariyay dimuqraadiyadda uu raadinayo iyo isku caanashubka maanta isku caanashubayo maxay tahay reer Jabuutiyow isku caanashubaya maanta hello assalamu alaykum hello isku caanashubka waxaan isku caanashubaya maxay tahay reer Jabuutiyow intaad fadhiga ka kacdaan waad u jeedaan wiilkii ahaa bayloodka ahaa waa kan xabsiga sidooda ku ah waa kuwan rag dadkiinii baaba'een waa kuwan qurba joogtiinii daafaha dunida dalanbaabayso waa tan dhaqaalihii yar ay waxaad helayseen ay maanta qaadanayso Laurent Gbagbo iyo Ivory Coast ay qaadanayaan wax idin haray walaalayaal ma jiraane dhalinyarada Jabuuti baan la hadlayaa waxgaradkan la hadlayaa hooyooyinkan la hadlayaa gabdhahan la hadlayaa fadhiga ka kaco culayska iska dulqaada annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliya garabkiinana Ismaaciil kuwa ka xoog badan
annagu haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay iyo xogaga wadaniinta iyo dawladeennaba waxaan ka foojigannahay dhagaraha aad ka soo dhigaysa meesha dhagaraha aad Jabuuti la fadhida ee iriraysimka ah ee qurmoon ee uray waan ka foojigannahay waan u diyaar garownay dalkeenna ciidamo ku filan amniga ilaaliyo leeyahay awooddaas waan isticmaali doonaa dalkana waa difaaci doonaa canaasiirta aad soo dirtay ee dalka u soo dirtana waa ka difaacan doonaa farmaajana 4 sano soo socda dalka asaa xukumi doono ku bishaarayso anaa hadda kuu sheegay waayo cid la tartantama hayo nin caawa daaroodahoo farmaajo la tartamaya ma jiro hal bannaanka ka mareen way ogyihiin cabdiweli gaas wuxuu yidhi farmaajo lama tartami karo aniga maxay cumar cabdishiin lama tartami karo miyaan saceebayaa xogaaga xunka shilimaadda iskaba khasaaranayo nin kaloo imaan doona ma garanayo faroolana waa idin caddeeyey maanta raggan sharaxan ee xamar jooga ee isku beesha hawiye ee isku qabiilka farmaajo lama tartami karaan ceeb bay dhex fadhiyaan fadeexay dhex fadhiyaan sharaf darray dhex fadhiyaan karaamo darray dhex fadhiyaan bal ilaahay baan idinku dhaariya ninka kursi Soomaaliyeed raadinayay madaxweynaha Soomaaliya ka noqdo raadinayay ee jifo qabiil reer hebel tollaayay yaa rahawiya tollaayay yiri ma Soomaali baa ninka dooranayso ma Soomaali wax ka dhaxelaya faruurta loo wada qaninsanaya ilaahay googi السلام عليكم السلام عليكم هاي صدقوا waxaan ku iri mu'amaraadka Ismaaciil Cumar Geelle oo ka wada Jabuuti awood yaa u siiyay inuu iskugu yeero maamul goboleedyada dawladda federaalka Soomaaliya ka tirsan horta odaga tuuga wax doortay male kowde haye codka u dhaway waninkii naagtiisa inta keenay yiri kaala ila tartan iyo nin magacu yaala kowde la hawla wala quwwata illa billah waxa lay ninkaas kabaha ka talanaysa kabihiisa la fiiriyaa kowde haye horta bal dadka oo aruursada fiir bal dadka oo aruursaday waa tuugadii xamarka cisay oo mooryaanta ahayd kowde muuse bixi wax alla wuxuu haya malehe waad ogtahay hargeyso xaafad yar ugu xariisay iyo Soomaaliland waxba uma hayo odaga midka hindakaabka waa ogtahay buntland wax alla wuxuu haya male meeshuu ka laalaaday waa ogtahay صح dhiig yacabka duqa ah waad ogtahay waxuu xukuma iyo waxuu hayo iyo xil uu hayo midna lama arko صح isagana waa tuugada aabaheedii xoolaha Soomaaliya ku noolaa xoolaha shirarka beenta uu qaban jiray waa xoolihii Soomaaliya wuxuu farmaajo ku dilaa kulligood Kenya iyo iyaga waxay ku dilayaan waa xoolihii wadanka ka cuni jireen waana arki doontaa odaga caloosha weyn oo meesha yaalo dadka sumaynaa barqacada ma laga bixi doona guriga waana la dili doona haddii ilaahay idmo waxuu ka qaadaa Soomaaliyana lama arko ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay annaga haddaan hawiyanahay ama habargidirnahay yaa ra'iisul wasaare ceebta inaad ka dheerataan kuu sheegaya ceebta ka dheeraad hanoo soo jiidin tuugada aad dabada ku wadato meesha aad tagtay sunta iska ilaali balaayada tuugada magaciisiga magaxumadana berri naga ilaali anigu waa kuu sheegay ra'iisul wasaare رئيس وزراء وحلو يري حسن شيخ محمود يحكي يرادين runtaan kuu sheegaynaa ninkan meesha fadhiyo la sumcad ma nihin lama tartami karno waxaan inta u dagaalamay intaas ahayd maanta nin hawiya tahay hawiya badbaadi oo ninkan maanta la tartan asaguna wuxuu yiri anu kitaab baan maray waa soo xajkan aadaya bal hal isugaan soo istiqaareysto waa soo noqday ka bacdina Ismaaciil Cumar Geelle la aaday oo hadda qaab iraysim iyo waxaan jirin baa lagu soo akhrin rabaa ra'iisul wasaaraha bal talasi hooyo Soomaaliyeed baa tahay maya ra'iisul wasaaraha ugu eedadiisa ahay hadduu ku dhaco bixi ceebkii noo timaada isagaan noo keenay tuugada dabada ka wada odaga waxa loola kaashaday odaga wax doortay male meesha kuma haya caleemasaar meesha madaxnimo ma jirto waa siyaasad Soomaaliyeed Soomaaliya uu raba inuu inta tuugadii u yeerto mooryaanta u yeerto yiri kale shiraan idin qabanaya caleemasaar beena waa been Soomaaliya baabi'iya dawladda baabi'iya waxayga baabi'iya ninkan waa sheekada odaga caloosha weyno kowdhe rawaano ogahay odagii mooryaanka ilkaha dheera oo dhulka dhacay oo meel walba dhacay
oo dal dhacay oo gabdhan dhacay oo wax walba dhacay inuu habeen hore miyeed xalay waxay ahayd oo shirinayo waa arkahayo agtiga fadhiyay may fahamti صح haddaad iririisan haddaad maqashana waa doofaarnimada aabaheed waa tuugada ku qaraabata iririisan iyo hawiyaan hay iyo kan iyo madaxa noqonaa iyo ismaba gashaba laakiin ismaaciil cumar geelle ceebta u soo hoyanaysa iyo magac awraysan layn odagaan magac male 40 sano fadhiya meesha iyadoon la dooran waa kan qabiilkiisii meeshaan joogaa magaciisa markaan soo qaadna waa nagu soo boodahayaan may fahamti صح waxa weeye ceebuu ka qaadahayaa soomaaliyana ma dumin doono mana dumin karo kuwa hadduu mooryaanta u yarana mooryaantu waa kuwii awal wax ka qaadi waaye dowladda ra'iisul wasaarahana waxaan tala siinhayaa afaysan siinhayaa ra'iisul wasaare magaxumada naga ilaali ra'iisul wasaare ma eedadaa baanahay annaga iyo dhibaato noo imaan magaxumayee noo imaan waad soo xajisay xad baa tagtay ninka dhiiqada ku jira hooy dhiiqada ka bax ninkii lahaa oo ceebta ku jira oo waxa ku leeyahay naag candadeed naf ka doonay ninkaas iyo nimanka kale yay ku gelin dhiiqa iyagaa ku jira waa kuu sheegeen yaadan gelina ka dhera maantay kalka ku xigtaan ku dooranaynaa ra'iisul wasaare haddii ilaahay idmo maqnaha noo soo jiidin ka carar ka digtoonaad siyaasadda oo maleegayo odaga meesha yaano xoolihii Soomaaliya bartay mideeda labaad waa in degdeg loo bixiyaa ninkaas safiir meesha lagu sheegay annagana waa u yeernaa kaanaga degdeg horta waa in laga bixiyo odaga iyo sharkiisaba aad baad u mahadsantahay hooyadaasi waa hooyo Soomaaliyeed safiirka Djibouti u fadhiya Soomaaliya ninkan safiirka Djibouti u fadhiya Soomaaliya dhibaato ka wada السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم ولا محمد أبو سلامة والله هذا هذي كريم محمد أنا السلام وبهني برنامج قبل صعوتها ها كل صعود روبلا ما عرفت خلص هو هذا حقه خلص حقاسي خلص بو هذا سببي روبلا إن لو يراهدو ما أنت هوية بدبادي أنا قلت لما ترسن كرنو لما ترتمي كرنو وان عيبيسنا هيديك عن دحفدنا حاربان دحفدنا ميلان هذه كرنا ملهن نلقبه ويروا سو استقاريسنا أو سو نقضي أو سفيرك جيبوتي على الساري أو حدنا كبعد أضيق إسماعيل لا هذي إسماعيل نبيري لا هذي سيدو عرقتها روبلا ما حد كرة تلين مواد سوماليات باتاي روبلا عندي كرة تلسينو جيبوتي هذا مسبيحي أسجل اسكو بروتوكول لو سو دوي وخلط جيبوتي هلكاس داندانسيا كودا هذا ما سنت يا ابو هذا بقف وردات هاي وحنا كاسيان ما قرنيه ما ديرني دي انا وا ديرناhay kor cirkan marayna ma dheeranina ka bax aad baad u mahadsan tahay Colonel Allelow waxaan wacayaa Allelow oo arrinkaas ka warqabaan wacaya سفيرك جيبوتي دولة فدرالك Soomaaliya waxaan leenahay سفيرك wiilka Djibouti ee maxamar fadhiyo ee masiibada ah ee dhibaatada xamar ka dhaxwado ee arrimaha amniga qatarta ku ah xamar ka dhaxwado waa in dalka laga cayriya Djibouti ma jirtay markay Djibouti caafimaad qaba timaado Djibouti annagu aan leenahay markay timaadaan arkayna tani mid balaayo kala wadata weeye tani waa mid virus iyo cudur wade xanaga la fogeeyo walaalahood ciidankoodana naga saara وإذاعتان توسو جرا ما قرأتي محمد إذاعتان توسو جرا والله مغلي يا قدامية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شعب الصومالية هذه بنو سلامية وقدامية جود متقرن حقيقي أنا معلومة بتهم بايقول جري شالينا نينكي وهري وحنا هكون واقعي abeesada Ismaaciil Umar Geelle inuu diyaariyay shirqool ka dhan ah Soomaalinimada jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inuu diyaarsaday markii wax walba isku day kasta uu sameeyay qaranka Soomaaliyeed uu baabadhigi waayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Maxamed
cabdullaahi maxamed farmaajo wax walba lagu dayay hadda qorshihii u dambeeyey last time oo isku dayga ah waa assassination inuu sameeyo sunta khatarta ah ee aanan bini aadamka runtii dilaaga ah oo siyaabo kala duwan loo isticmaalo qofka hadduu ilaahay ku roon yahay noloshiisii khatar ku ah oo qofka laga yaabo inuu noolaado 2 bilood qaarkeed laga yaabo kan ugu badan 6 bilood inuu gaaro laga yaabo inuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed yani muxuu ahaa siiyo ayuu go'aankiisa ahaa hoteelka qiib dhan baa loo diyaariyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed Kambest ku talagalka asaga ahna waxaa sameeyey dowlado fara badan baa isu kaashaday sida dowladda Kenya Djibouti Imaaraat iyo maamul goboleedka Aranjan ee Puntland qorshahaas ayagaa soo maleegay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed muqaabaraadka ummadda Soomaaliyeed way ka war heleen mishinka asaga ahaa maadaama uu guul daraystay maantayto asaga wuu hadlay oo anaka waan la soconay oo waan ogeyn wuxuu yidhi asagoo yani muxuu boolis ku qaris ah madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo caleemasaarkii kama soo qaybgalay buu yidhi oo furcada ah markii la diiday ka baadi asagoo boolis ku qaris ah laakiin ku talagalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed marnaba ma doonaynin inuu ka qayb galo shirqoolka asaga waa lala socday hay'adaha sirdoonka Soomaaliyeed way ogaayeen qorshaha meesha ku socdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed xaqiiqdii maantayto waa ninka keliya ummadan Soomaaliyeed cadawga ka hor taagan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed hadduu meesha ka baxana waxaa la rabay isma dhaanta dhasheedii inay Soomaaliya ka soo harto ayaa la rabay marka ummadda Soomaaliya horta marka ugu horeyso ha bishaaraysato madaxweynahoodii ilaahay baa badbaadiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo caleemasaar qiimo badan buu ka qayb galay ka qiimo badan hadduu ilaahay ku roon yahay dowladda ama xukuumadda Ismaaciil Umar Geelle madaxweynaha waqtigan xaadirka asiga madaxweyne ka dalka Soomaaliyeed adduunyada waxay ogtahay maxamed cabdullaahi farmaajo laakiin meesha kaliya maanta laga ogeyn waa guriga Ismaaciil Umar Geelle caalamka oo dhan madaxweynuhu ka yahay Soomaali madaxweynuhu u yahay Ismaaciil Umar Geelle mar horeba anaga khair kama sugaynin waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waa ilaahay mahadiisi maanta laga bilaabo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Djibouti xukuumadeedii waa inoo dagaal officially ah ayaa maanta laga bilaabo waxaan shacabka Djiboutiyaanka aanan ka ahayn cid walba oo Djibouti hadduu ilaahay ku rooyo xukuumaddaas hoos tagto waa inoo dagaal waaye maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala yani caleemasaarkiisii maanta Roble ra'iisul wasaare Roble ayuu ugu yeeray ra'iisul wasaare Roblena kolba aad uguma sii fogaan doono laakiin ra'iisul wasaaraha sixir baa galay waa la sixray waa la bedelay kuwii wax bedelaada badnaa oo xasan ala khayr dariiq saxda ah jidkii mustaqiimka ahaa ihdina siraad almustaqiimkii baa laga duway marka insha Allah asaga ilaahay soo aruuriyaan leenahay kolba asaga halis ku sugan haddii uu insha Allah tacaala soo laabto ra'iisul wasaare Roble haddii bulshadaadii iyo qaranimadaadii ka hor imaado haddii la yidhaahdo ha isaga hor imaado insha Allah tacaala ummadan Soomaaliyeed mar hore ay tashan jirtay way tashanaysaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed hadduu ilaahay ku roon yahay inay dhegto hayaan baa loo baahan yahay doorka ay ku leeyihiin xaaladaha markay saan oo kale ay noqdaan waa in hadduu ilaahay ku roon yahay ummadda Soomaaliyeed indhaha ay wada furto baarlamaanka waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaqa ra'iisul wasaaraha in lala socdo waa laga maarmaan waaye haddii insha Allah tacaala uu toosnaado oo sidii loogu talagalay u ahaadana ra'iisul wasaaraheeni waa soo dhaweynaynaa laakiin haddii qarannimadeeni inaan ku bedelno hadduu ilaahay ku rooyay gudnimo iyo burbur iyo hadduu ilaahay ku rooyay dhibaateen ummadda Soomaaliyeed cidna kiyeeni mayno hadduu ilaahay ku rooyay waxay la mid tahay qofku yidhi salaadaada ha tukanin qof aan kiyeelayna ma lahan qarannimada ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Umar Geelle looma hor istaagayo Ismaaciil Umar Geelle wuxuu ku dhaqaaqay inuu ilaa shalay uu aruursanayay raggii cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa oo asaga mar hore soo dirsaday xamar dhexdeeda lagu fashiliyey
isku day dagaal wax walbo la isku dayay tallaabo kasto 19 February 19 February 25 Abriil intaasoo dhan isku day oo asaga watay bay ahaayeen hub fara badan asaga soo dhiibay baa la qabtay hubkii asaga soo dhiibayba badda biyaha caalamiga ayaa lagu qabtaa beri dhaweed heer wuxuu gaaray inuu tiknikadii ciidamadii hiil walaal asaga ku sheegay oo aniga aan u bixiyey xoog walaal aan u bixiyey oo taangiidii ama baabuurtii oo hadduu ilaa baabayaashii ay lahaayeen calankii jabuuti intii laga fujiyey calanka soomaaliya la saaray ayaa wuxuu soo siiyey nimankii qarandumiska ahaa tuugada ahaa asaguu shaqaynayey maleeshiyaad beeleedida ahaa ayuu soo hubeeyey fashilaadii waa laga dabageeyey waa loo saweeyey waa loo diray hay sidan maa isku ogeen baa layidhi ceeb buu dhex fadhiyaa ilaahay baa fadeexeeyey shacabka reer jabuuti waxaan leeyahay insha allahu tacaala waktigu ilaahay idinka dulqaadi lahaa baad taagantihiin abshiraystaan leeyahay wax yar baa idin dhiman insha allah maxamedow farayaan ugu baxa insha allah aad baan kuu salaamaya aad farxiyoy ku soco شنا فاش قلت السلام عليكم muud gal gurmud qaran farxiyoy waad u jeedaa nibirigii jabuuti xoogga ku haystay shacbiga jabuuti dhibaatada badan ku hayay inuu soomaaliyana uu ku darsaday oo waraabow hargeysa aan tahay marka darba jabuuti ismaaciil hadduu cuno xamarna waa ku darsaday inuu maanta dowladnimada soomaaliyeed xaqiro sharafkii ummadda soomaaliya karaamadeeda god hoose ku rido xamar dagaal duulaana ku soo qaado hub soo geliyo dhaqaale ku bixiyo haddana maanta ra'iisul wasaarihii dalka afduubtay waxma qarnayne bal ku soco horta waa mahadsantiin dhammaantiin waa idin salaamay salaamu calaykum jabuuti adigu haddeeraa dagaalkeeda bilowdeen laakiin anigu waa idinkaga soo horreeyay dagaalkeeda waa ilaahay mahadiis markaan lahaa ismaaciil barambaro iyo hoog walaal iyo balaayo markaan lahaa oo dhan dadku waa ila yaabanaayeen oo aniga unbay wada daawan jireen laakiin ilaahay mahadiis waxaa ahayd inaan maalintaasba anigu dadkii arkay aan ka mid ahaa tan kale oo labaad ismaaciil barambaro horta annaga waxaa moodaa inay wax naga siin yihiino labsadeenna inaan sixiranahaad moodaa waxaanan ku salaynayaa waxay tahay ismaaciil barambaroon annaga agteeda waxba ka een inaan labsadeenna meeqaan ama magacaan u yeelno horta annaga sharaf xumay noo tahay waxaa la rabay adigu inta iska daysaan inaa aniga igu daysaan ismaaciil laakiin hadda haddii lasoo wada galay wuxuu noo arkayaa ismaaciil inuu gool naga dhaliyey ismaaciil meesha aad jirtaan meesha aad ka raadinaysaan ma jiro camar jabuuti wuxuu ka degan yahay xaafadii layidhaha haramuus la yidhaahdo inta kalena boosaneerkii iyo wixii oo dhan waa isdhex qaadayaan okay ninka marka tiisaba dar yeeli waayo tu kale inuu ku daro horta ama waxbaba uma arko ma isli waxbuu u tarayaa tan kale oo labaad ismaaciil wuxuu u bartay ismaaciil barambara wuxuu u barta niman markuu u yeerayo u niikiyo oo wuxuu yidhaahdo u dira buu u bartay dadku inaysan dadkii ahayna wuu arkay 30 sano horta runaantii waana soo baabi'inayeen dowladnimada iyadana weligood waa ay nibcanayn ilaa waqtigii maxamed siyaad barre uu jiray because haddii ay na jeclaayeen dhibaatada ama aanada intaas leeg nooma aysan geysteen alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta maalintii hore ma taagna ama ra'iisul wasaaraha u tago ama mid kaloo fashilmay ha u tago maanta meeshu ma taagna oo dadkii ma ahan ismaaciil barambaro hal xaafad ah oo wardhiigley ka mid ah degan inaan labsadeena isku mashquulin horta aadaan oga xumahay midda irirnimo kuu soo hartay irirnimada la sheegayo niyow anigu xaaban u arkaaba wax been ah waxaana ku saleeyaa irir wax la yidhaha inuusan jirinin ismaaciil hayb wuxuu ka sheegtaa inuu yahay qabiil dir ah uu ka sheegtaa okay 8 xildhibaan oo meel ay ka shaqeeyaan aan la garanayn buu ku leeyahay baarlamaanka dhexe anigu waxaanahay gabar cidaas uu sheeganayo ka mid ah 5 xildhibaan baan qaatay anoo gobolada dhexe dadka ugu badan oo ka dagaalama ama laga yaqaana aan ka mid ahay irirnimada laguu sheegayana waa doofaar dhalo waa awrka beentaa lagu kacsadaa aniga xataa dirta laguu sheegayaa awtal beentaa lagu kacsadaa wax irir la yidhaahda meeshaan ma jirto labada cid ee ugu baaba'san maanta waa labada cid ee aan ka kala dhashay midna hooyaday ay tahay midna aabbay uu yahay labada cidoodu u yeeranaya waa labadaas cidood irirka laguu sheegayana waa labadaas cidood markii la arko nin daarood ah oo dalka ka talinaya markii la arko ilaahay qadiyadda iyo qiimaha uu siiya la arkaa waxaa la waryaa irira daaroodka nafsadiisa miyuusan irirku asag wax ka dhalin oo la dhalinin miyaa racaweynta ayada la dhalinin
miyaa dadka masaakiinta ah ee 5ka inta laga dhigay miya ayaguba aysan ka mid ahayn ururada ilka ah oo isku dago laysku xambaaraya mise ka mid ahayn waxaas waa xukun oo qaybi waana wax ficil daran adeer kursigana wiya loo dhiibi mayo labada dhood haddii dhiig laga keeno dirna loo dhiibi mayo labada dhood haddii dhiig laga keeno raxweyna loo dhiibi mayo ninka talada maanta ayaa ku fadhinaya ama dadku ama dawlada inta loo taga dabadaa lagu xabaasho hal xaafado war dhiiglaya aan dhammayn ama hala buuba meeshii la doonay hala aado stageka ama waddanka waxaa ka talinaya maxamed cabdullaahi farmaajoa ka talinaya adeer haddii la yidhaahdo hebela waa fashilantay hebela waawiyaa fashilma awiya markuu fashilmayo muxuu isku dabagelaya maxaa laysku wada dabagelayay adeer meeshaan barya meeshaan ma taallo waxa meeshaan yaalla xilkan baa meeshaan yaalla soomaali weyna maanta indhaha faraha iga geli weeye waa lasoo wada jeedaa wax qabiil la yidhaahdo saakayna cid rabta ama cid uu ka gadmayo ma jirto wallaahi dir baan iga gadmayn oo bilaha iga gadmayn haddii indhaha dhiig laga keeno ciddaan aniga aan caawi iga gadmaynin jifada hooseen aniga sii ahay baan iga iibsamaynin adeer qarannimo waxaan ku waayana qabiilkuma helayo tan kale ee ra-iisul wasaaraha haddaan u soo noqdo ra-iisul wasaaraha waxaa la ii sheegay odaga muumin miyaa layidhaha bahdoon muumino bahdoon miyaa la yidhahdaa oo baarlamaanka jabuuti ah inay xaramka isku arkeen dadku markay xaramka ku wada kulmaan waa qasab waaye calooshooda inay nadiif noqoto oo dadku ay isa salaamaan maadaama la taagan yahay bayd ilaahayna loo wada dhow yahay in dadku markaas cafis ay kala dalbadaan waa wax saxa laakiin anigu ra-iisul wasaaruhu kuma dhiirinayo in uu maanta si fudud intuu ismaaciil cumar geelle ugu tago farmaajo iyo ismaaciil inuusan kala jeclayn ismaaciil baranbara farmaajo iyo inuusan kala jeclayn rooblana waa mid cad oo annagoo dhan aan wada ognahay waa ina abtigay waxaan ka codsanayaa arrimahaas inuu dib uga noqdo khadiijo maxamed diiriyo marna le ismaaciil baranbaran waa geesi sun yuu ku siinin faraqda badan inta iska ilaalisa khadiijoy anigu si gaar ahaaneed baan kaaga naxayaay yuu sun kugu buufinin sunta yuu idin laqsiinine ka soo taga guryihiina ha ku dhimanine maxaad ku falaysaan ismaaciil baranbaran wallaahi anigoo gabadhaa digidkaygii dhowrka boqolaa inta saa u jecjecay baan hawada u diray markaasaan etoobiya diyaarad aan ka soo raacay maxay tahay dadkan qamaamayo ludda iyo laftaba ka jaban macdal baa shaydaan ku taale ummadda inta ka baxdaanoo gadaal isugu leecataan dalka iyo diintaa naga badane hadduusan noo baahnayn adeer oromada iyo yaa ku soo didaan iyo ummadaha kale isayaan baa beriba u imaanayse adeer ismaaciil baranbara faraha aan ka qaadno maxaan ugu ordaynaa ma asagaa noo soo orda mase annaga hadda u ordaynaa baarlamaankana waxaa laga codsanayaa si sharaf leh inta dhaqdhaqaaqa ay la socdaan ninka qarannimada idiin diiday beled xaawo anigu dadkii tagay baan ka mid ah ninka yidhi kenyaatiga beled xaawo kuma jiro waxay dadku u baryayaan edabdaraan u arkaa wallaahi maalintaasaan colaadiisa anigu soo taabtay because qofka markuu dabka uu soo arko buu xaqiiqadana ogyahay aniga anoo xuduudkii istaago meesha kenyaatigu ay joogaan iyo soomaalidu ay joogaan inta soo arkay ninkii yidhi kenya ma ku jirta dalka yidhi nin qarannimada idiin dafiray weeye sumcad iyo dadnimo u dheeryaana male irirkiisa iyo aabiis iyo meesha ka yimaadeen naawasan irirku waa guri afar dhoodo albaabada loo galo qarannimadaa irirka ka weyn anigu qarannimadaan taaganay irirka inay ka weyn tahay iriraanan aqooninin daarood baanan aqooninin raxweyn baanan aqooninin adeer qarannimo iyo muwaadinimaan aqaanaa qaranka yaa wadi karaan aqaanaa yaan u dhiibi karaan aqaanaa caasimadda soomaaliyeed baan rabaa in la bedelo oo adeer laga bedelo baraawe loo kaxeeyo adeer meeshaani haddii hawiyenimo wax lagu waxaynaya ama ismaaciil cumar geelle hawiye sadka ugu badan ayagaa caawaystay ra-iisul wasaare haysteen gobernatooro gobolay haysteen hogaanka qaranka ugu sarraysa ee dumarka ayagaa haystay ayagaa xamar laga fadhiyi waayey maalinba yaa naloo keenin style joker yaan baasha naloo kala gadinin adeer hawiye annagayna dhaleen annagaa la dhalanay adikaa la dhasheen dhammaanteenoo dhanaa la dhalanay laakiin hawiye meeshii loo qabay ayagaa saaka iska tuuray xilna inaysan qaban go'aan baaba lagu gaaray soomaali weyn oo dhanaa go'aan ku gaartay caasimadana waa laga raraya maxaa dalka la isku qabanaya ismaaciil miyuu doonay ismaaciil labadayda kabood ee baa ka qiimo badan ee anigu aan gasanahay ninka ilmihiisii baranbarada siinaya ninka 70 jiradu ay ugu xiran yihiin xabsiyada ugu xiran yihiin oo sokorta qaba ninka fanaaniinta inta labada dhagood ka dharbaaxana waryaa idaacadda taga war annagaa waalana annagu quraan aysa saarno ismaaciil meesha ka daadinayna maba jirtabe aad baad u mahadsan tahay guuleysta ismaaciil aad baad u mahadsan tahay guuleysta ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay warkii waa nolol dhameeyay farxiye ismaaciil baa noo dhameeyay waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qatarta ka digtano annaga cid wax naga qaadayso ma lahan Soomaali baan nahay dalkeena institution iyo nidaam iyo dawlad buu leeyahay shuruuc buu leeyahay wa alaykum asalaam wa rahmatullahi wa barakatuh ismaaciil baranbaro
waryaa ilaahay yaqaan idaacadda hore ugu soco maxaad seed u aragtaa dhibaatada ismaaciil cumar geelle uu ku wado ummadda soomaaliyeed أخي السلام عليكم عيد مبارك ليو عيد مبارك كان إسماعيل صومالي وحافي عن عدو قذين يتغانو إسماعيل أحسن بانو سميني ما ندويد إسماعيل دولة جيبوتي والمغرسة بلغو مغلا دولة جيبوتي صوماليا لعق يحوق يعيدن بكب حسي سيدي الله حرين لها تضباطين تضبادي مرخاتي بيلا هاي قرن صوماليات بالصوماليا رادينيسي مركانو سو نقد اسماعيل wuxuu u shaqayn jiray TPLF shaqadiisu fataal bay ahayd xaqiiqada daadoonis fataalka malas buu ahaa صح waxa la wuxuu dadnimo lahaa iyo qiimo uu lahaa iyo qiyam uu lahaa midna ma jiro haddana male صح waxaan la yaabanahay ninka 300,000 qof gaajada ay malowdu ka soo dhacay meesha ku haysta ee 14 kambani ee ciidan wadanka ka ijaaray ee lagu leeyahay 10 bilyan ee shaqaalahaantu ay 80% tahay qofka Soomaaliga ah wax weydiinayaan la yaabanahay ee wadankiisa u dayacaya annaga muxuu naga rabaa annaga muxuu nagu dagaalsiiyay qarankeennii muxuu ku dagaalsiiyay ku sheegay ninkan TPLF buu shaqayn jiray صح TPLF markay dhimatay danihiisii Soomaaliya iyo qayb iyo xukuntii lacagta uu helayay iyo wixii uu raadinaya ma garad صح markuu TPLF waayo waa ka Kenya hadda saaxiibka la ma garad ee inuu soo marmarsooday صح madaxweynaha Soomaalida wuxuu tagay Eritrea waa wax laba yaaba 2006 markii xabashidu soo galisay Soomaaliya tareenka muujaran moor Soomaaliya weerartay soo saamayn beenta ma hayn 1977 markii maxaalada dilayna garaacayni tareenka wuu furaa muulahan Soomaaliya la dagaalamaysaa soo maahay صح danihiisu raadsanaya wadan buu haystaa wadankiisu wuxuu aadaya danihiisa waxa weeye Soomaaliya hadii la halaagayo inuu Cumar Geele uu sameeynaya ma garad ha marka wuxuu isleeyahay Soomaaliya haday nabad ka dhacdo oo dawlad hesho oo dekadahan la furo 300 ee tagfiga iyo cudurka iyo kanaacadu baabi'isay ee kun ee gaalada laga kireeyay gaalada ku tumanayso ummadda Soomaaliyeed baa diinta haysato ka awood badan baa ku soo kacayso dulmigaagana waa baaba'aya iyo Afrika iyo wasaqda wadatid iyo balaayadana waa la baabi'inaya buu isleeyahay absolutely dadku waa soo guurayaan dadku bay dhaba imaanayaan iyo Kismaayo meesha lagu noolaan karo haddii Soomaaliya wax noqdo hal qof joogi maayo marka maxaad fariinta aad ra'iisul wasaarihii dalka ra'iisul wasaarihi waad u jeedaa culays baa la saaray in maanta u dambeysay xalay u dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud baa ku yiri in odow waa nagu daadsan tahay xaalku waa nagu xun yahay annaga sharaftii aan lahayn iyo karaamadii aan lahayn iyo wixii aan soo qabanay waa sarrifanay xabadaan u cunnay ilaa aan thuma wallahi dhahno ilaa aan marka dambe isbaara dhigano dhahay mid naga fiyow maanta malahan 275 Soomaali aan wax dooranayo hawiyihiin ma wadano Soomaali kalena ma wadano dakana iyo cuqdad iyo qabiil baan noqonay maanta hawiye badbaadi buu maxaad ra'iisul wasaaraha kula talan leed wallahi ra'iisul wasaaruhu Soomaali oo dhan buu madaxu yahay ma garad hawiye madaxu ma garad صح xasan hadii ay halka ka marayso sorry waa liidnimo صح hawiye Soomaaliya waxba ma yeelin Soomaaliya way caawisay magaalada la dhisay magaaladii burburta dib loo dhisay qaran baa ra'iisul wasaaraha waa Soomaali ra'iisul wasaare u yahay dhibaatada xasan baa wax badbaadiyo u baahan ee hawiye waasiif waa badbaadiyo ma garad صح ninka ra'iisul wasaaraha waa respect garanayna waa ra'iisul wasaaraheeni 20 milyan buu yahay ilaa raas Kambon ilaa loo yacdo anigu shakhsi ahaan ma qabin inuu aado meesha Djibouti waayo ninka marti qaaday nin wadanka raba inuu ka go'o inuu Hargeysa jooga iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in isku meel fadhiistaan ma aha ma garad iyo Axmed Madow ku dar iyo Axmed Madow macnaha waa iska daciifnimo muuqata saddex gobol oo Soomaaliya macnaha dawladda Somali Republic baa jira wax la jira ma fahamtay صح laakiin shakhsiga noocaasa ee maamul goboleed TPLF samaysay iyo laba maamul goboleed oo qabiil ku salaysan maaragtay dawladda Soomaaliya xumaynteeda u kaxaysanaya
dee wax saa loola xisaabtami kara maa qofkan waa qof aad u liita ma garan صح ra-iisul wasaaraheenu anigu ma qabo inuu tago ma ahayn waayo integrity-ga iyo midnimada Soomaaliya ay arrintaas cay ku tahay ma garan صح hadduu laba xiniilyood yahay muu marti qaada ninka jigjiga jooga ما مرت قاضي كره ما مرت قاضي كره ma dhaco aabina kuma dhaco ogyahay ها marka waxa weeye waa iska inan gumeedo Soomaalida iyo ku warwareega qabiilaysiga iyo waxaas yaqaana marka xikmad weyn ma aha marka dowladda Soomaaliduna iyo dadkeedu waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaaraha iyo dowladda dadku waa taageerayaan doorashaynu gelaynaa waa ka baxaynaa waxaan ra'iisul wasaaruhu dadka waa ka horeeya xasan iyo shariif iyo waxaan uu ogyahay waxay soo mareen ma garan صح dhiiqadii buu rabaa uu lahaa waa galay inuu geliyo rabaa inuu ku rido magaraysan qabiil gal oo sharax waa maqlay waxaas laakiin ra'iisul wasaaraha shaqo muhiim ummadda u hayaa tuma orana wuu noqon karaa madaxweyne Soomaaliya cid u diidi mayso laakiin u malayn maayo inay hadda tahay صح marka aniga intaasaan kaga baxaya aad baad mahadsan tahay niyow aad baad mahadsan tahay aad guulaysan nin aqoon-yahan buu ahaa Soomaaliyeed oo waliba geeska Afrika taariikhdeeda aad ula socdo iyo marxaladaha ay soo martay waxaan leeyahay marka ninkaas su'aashuna weydiiyey qofkii aqal uu garanaya wuxuu yiri hadduu nin yahay oo Soomaali raadinayo waa asaga Muuse Biixi iyo Dani iyo Madoobe ku wareeganaye Mustafa Cagjar Sooni Soomaali muxuu cazumi waayay muxuu canfarta degan Ethiopia degan u cazumi waayay muxuu canfarta u cazumi waayay su'aal da'weyn oo madaxa daalinayso Soomaalida la dacodacaysanaya dhaqankii Ethiopia Tigreega ummadan Soomaaliyeed ku baabi'inayo cajaladii oo dhamaatay buu hadda rabaa inuu garaacdo laxankaas waxaan leenahay kuwa aad soo dirtay adiga aad soo dirtayna waa qabqabanaynaa dalkana waa ka difaacana naga iskale majority-ga Soomaalida nahay waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa kuwa Hiiraan degan kuwa shabeellada dhexe degan kuwa Muqdisho degan qofkii maamulka nidaamka kaligii taliska ah macigamaarka gafanaha ah dhiigga shacbiga Jabuuti ku naaxay nidaamkiisa qof kamid ah meeshaad ku aragtaan la jahaada ka saara dalka waa amar ka soo baxay difaac qaran iyo xoogga wadaniyiinta wallahi inaan bari idin sheegin dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ku wargelinaynaa codsi ma aha ku wargelinaynaa haddaan nahay shacbigii ayada doortay ninkan muumin la yiraahdo jaajuuska ah shalana gabre iyo maxamed cabdi afay la shaqaysanayo la kala goodsanayay naga saara ninkan dalka loogama baahna dhax ninkan arrimihii siyaasadda dalka uu gudaha faraha kula jira dhibaato ummadda ka wada waxaad aragtay jalaqsi baabeeyada ka soo qaaday waa asaga waxa dagaalka halkan ka wada waa asaga waxa qabaa'ilaadka Soomaaliyeed isku diray waa asaga waxa xasan qabiilka ka dhiga ee bulaacada maanta geliyay qurmoon waa asaga waxa Muuse Suudi soo diray waa asaga ninka dalka laga saaro maxay nagu soo kordhin kartaa Jabuuti ayadi baa 300 oo kun oo urayso dhimatay weeyay oo ninkan baaba'day waana meel xeeb hogaalada ku tibatay dhaqaale nagu soo kordhin karto ciil iyo ciidan nagu soo kordhin karto waa dad anagu shalay tameesha geyno masaakiin adeero maxaan hada Jabuuti maxaan dhaxmari karaa Ismaaciil nidaamkiisa maxaa ina dhaxmari karo ummadda Soomaaliyeed weydiiso maxaa ina dhaxmari karo waxaan dhaxmari kara male 300 oo kun oo qof oo tagfi iyo jinjir iyo dhibaato lagu laayay oo baaba'ay oo beerka dhulka ku hayo xeebahooda iyo khayraadkooda jasiiradooda qaarna la xaadaashay Tigreegu ku tumanayaan iyo gaalada ku tumanayso maxaana dhaxmari karo maxaa caawa wax naga soo gala Jabuuti ama jiraan oo import iyo export ma jiraan dhaxmaro maye hadalo ninka naga dira intaasaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed ninkan muumin la yiraahdo naga dira shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho annaguna fariin baan baraha bulshada u dhigaynaa aan uga digayno falalka uu ku jiro hadduusan ka bixin inaan dalka looga baahnayn falalka uu ku jiro hadduusan ka bixin inaan dalka looga baahnayn waa persona non grata dalka loogama baahnaan karo adigu caawa maxaan hada Jabuuti xiriirka hadaan u jarno maxaan ka helaynaa dad baaba'ay oo dhintay oo duloobay meesha yaalle oo baaba'ay oo dixiri iyo daqsi galay oo baaba'ay gaalana ku dul tumanayse
ninkan markuu wax jabuuti dad ka waayay gabdhihiisii afrikoostiyaan buu siiyey maxaa jabuuti ku dhaxray caawa soo kab waqtigan ugu gabagaba waa jimcaya aduu caawa maxaa hadda jabuuti xiriirka haddaan u jarno aad baan uga xumaay walaalkaasi waa ka go'ay qof dama kama qabanayno waxaan leeyahay marka dowladda waxaan leeyahay insha allahu arrinkaasi haddii doorashada dhinacno dhaafta nimankan arrintaa ilgooni ah lagu fiiriyo ciidamadoodana dalka laga saaro ninkaas ummadda soomaaliya dhibaato ku yahay waa ninkii qurunkan iyo 4.5 noo keenay waa ninkii dhibaato dalkeena ku hayo ummadda laga qabtaan leeyahay isha ayaynu ku haynaa wixii bir meesha ka soo baxo soomaaliya ha guulaysato wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guriga gobonimo